بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نبدا وضي الملك استندق داوني سان كسو دواد وركه تلفيشن كعالمي ستار تي في ودين كيمن يا حرنت ستار تي في مغالدا عيرغابو وركنا هدي ربيد ما وحو ديارو اني لا سوسيو اني عبد الرحمن احمد اللي سرق قضبده وريركينا كو عالمك يا دلكان اني دكا نوغو دور كرونا وحا كميدا wasaaradda maaliyadda Soomaaliland ayaa magaalada Hargeysa ku qabatay kulan cilmi baaris ah oo ay wasaaraddaasi sameysay. Guddiga qandaraaska qaranka Soomaaliland ayaa dahfuray 8 mashruuc oo laga hirgelin doono gobolada dalka Soomaaliland. Hooyo muddo 12 sano ah raadinaysay wiil ay dhashay oo aanay garanayn meel uu jaar iyo cidib dhigay ayaan warbixin idin ka diyaarinay. Xildhibaan Saciid Cilmi Rooble ayaa raaligelin ka bixiyay hadal ay dhibsadeen qaar ka mid ah ganacsatada Soomaaliland. Aqalka Kongareska Mareykanka ayaa u codeeyay qaraar lagu cambaareynayo madaxweyne Trump oo weerar dhanka afka ah kula kacay afar haween oo ka tirsan aqalkaasi. Dawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobada warkeenna ugu door karoon. Haatan iyo iminkana intaanan gelin qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan aan ka horreysiiyo qadar yar oo xayaysiisa.